warbana iyadaan adugu fiiri nagata oo baris yaalla na nodi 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 suuga kasta hal ahde waa dalac bilaash kaste laba qad baan nahay ma dalac bilaash baan u kaadinaya qaadaxta waa shugwe bal ban ugu soo kadiyeen ma ka aranaa runada allof baan nahay waxuna fariisatani saddex maana quraacan oo xalay maana cashayn oo waxba warmarkaaba noybo noybo ninkaas innagoo soo qabanay onteen xalaal maahan soo maaha inaan soo qabanno maahan haddaan gacanta ku soo dhigaynaa haddaan wax cunaha wale war nasiic cunada nala soo gaar cunada xay leedahay wax lakiin intaana naga bada qabsa adugu anigana tagidi waa tani war hadey araggii aan ku gurta jaakada jeebkeeda bariiska alla soo badbaadisa marka tegi mayo sacab ka tegi mayo sacab inaan ka harno nolosha iyadaa ku xiranaysta abaal waa magdhow iyo inaad maalin celisaa.